السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نمج خواريشتها السنم يارك دي حسدها يوحي عقاها كو حادين وحي ويرارين هوتيل ياسمين وكيا لما قرادة عيري قابو حالكاس ايدوني انت شعب كل ايان مدر دير اي حبدو كسعوتي خسارة بدن باتيرا لما شاء يداوا وحكس تباليه تسلاح الله الله سعودة حبدو وي بلابطي حبدو وي بلابطي دقال كونه هو السعودة هو السعودة awana iyaga soo weeraray dadka shacabka ay maatada aha tii halkaas xaaladi taagan tahay xabadeen way socotaa way socotaa hala diyaar garoobo meel kastana dagaalka caawa waa inuu aroortii alsaydi ma shaqeeyo ma aha in la sii eegto waxan iyo daradan iyo leeyno hoosaasiyo xabadi aad way socotaa dagaalkiina uu socdaa saa ula socdaa ciidanka booliska Soomaaliyeed muddadii la soo dhaafay waxaa ku soo kordhayay dhalinyaro kala duwan oo aqoon yahanno maaragtay aqoon yahanno gaar ah oo xirfada gaar ah soo bartay iyo ciidan takhasus gaar ah bartay oo idinkoo kala ayaa ku soo biiraayay oo si joogto ah u soo biiray waxaan leeyahay habsami u socodka dhismaha ciidanka booliska iyo qaabka hadda uu u socday sidii aan ugu talagalay iyo qorshihii aan dejinay sanadka markii muxuu ahaayay bilowgiisii aan dejinay ayuu ku socdaa marka inuu sii socon doonana waa rajaynayaa haddii Alla idin waxaan rabaa inaan halkan ka qiro ciidankan hadda maanta aan tababarka u xidhayno iyo ciidankii ka horreeyey ee shaqaynayay ee maaragtay qaarkiina uu qaybta ka ahaa qaarkiina uu hadda ku biirayo shaqada ay qabteen ee ay ka qabteen caasimadda inay tahay shaqo ay u riyaaqeen dadka Soomaaliyeed ciidanka booliskuna uu maaragtay runtii waajib gudashadiisii uu ku lahaa shacabka Soomaaliyeed oo si maaragtay inay si wanaagsan ay uga shaqeeyeen marka waxaan leeyahay saraakiisha hoggaaminaysay waad mahadsantiin ciidankan shaqada ay hayaan ay ka hayaan caasimadda waxaa la dhigi karaa shaqada koowaad ee laga qaban lahaa caasimadda ayay hayaan waxaad u diyaarsantiin oo u tababarantiin la dagaalanka argagixisada macnihii shaqada aad haysaan waa inaad cadowga ka hortagtaan laakiin sidaan xogta aan ku hayno ama kormeerada iyo saraakiisha idiin imaanayay ribootka laydinka soo gudbinayay inay tahay shaqadii aad ku shaqeynayseen oo laydin kordhiyay inay tahay waana ku bogaadinaynaa runtii macallimiinta laakiin shaqada aad ka haysaan magaalada ee la idiin tababaray ee la idinku talagalay waa ka hortagga iyo badbaadinta shacabka Soomaaliyeed iyo dadka ku nool caasimadda ciidanka caasimadda ayaa tihiin inaad cadowga ka hortagtaan ood u gabataan oo jidka uu marayo iyo kuu ku dhuumanaya aad ooga hormartaan oo intaad u istaagtaan aad baadhaan ood qabataan xirfadiinnu ama waajibaadkiina koowaad kaas weyn inaad ku dabaqdaan aqoonta iyo xirfadda la idin siiyey ee aad barateen ood maanta aad ku qalin jabinaysaan markaad tagtaan goobihii shaqada inayna idinka dhumin ood ku celcelisaan ku baraati garaysaan aada qabataan cadowga dhuumaalaysanaya waxaan ognahay maalin kasta shaqada aad qabanaysaan boqolaal ama tobanaan ka mida cadowga ku dhuumaalaysanaya caasimadda inay idinka cararaan oo markii aad ooga hormartaan jagpoint aad u dhigtaan ama goob uu mari lahaa aad ooga hormartaan muuqaalkiina markuu arko inuu sii cararaayo oo meel kale uu raasanayo waxaan rabnaa meel kasta uu marayo iyo luuq kasta oo uu ka baxayo cadowga inaad ooga horeysaan ood qabataan intuusan maaragtay dhibaato u geysan uusan dadkeena dhibaato u geysan inaad qabataan kuwa badan oo aad soo qabateen ood ku guulaysateenna waxaa la horgeeyey maaragtay sharciga oo meelihii ku ay xaq u lahaayeen baa la geeyey kuwo badan oo kalena way dhuumanayaan oo way idinka dhuumanayaan oo idinka baxsanayaan
marka inaad maaragtay xoog leedihiin iyo xirfad leedihiin aad laban laabtaan oo runtii waa laga dareemay shaqada aad ka haysaan caasimadda intana markay ku beertay ciidankii shaqeynay in la dhaho oo cadaga u dhaho goob walba oo mari lahayn waxa taagan nimankii baa taagan meel aan marna ma beheleynaba kadibna banaanka aan kaga daba tagno taas waa midda aynu ku badbaadin karno dadkeena inaynu maaragtay xoogga iyo xeeladda aynu leenahay iyo xirfaddii aan barannay inaynu kaga hortagno cadowgaas saraakiisha iyo macalimiinta tababarka idin soo siiyeyna way maaragtay dhiirigelin bay u tahay inaad shaqo fiican qabataan dowladdii maraykanka ee na caawisay ee kharashka idinku bixisayna shaqo fiican inay qabatay ciidankii iyo saraakiishii ay tababareenna inay maaragtay wixii loo tababaray si fiican ay waajibkeeda ay u gudanayaan ayay aaminayaan oo ayagana kalsooni bay helayaan ciidanka booliiskuna wuxuu aaminsan yahay oo aaminayaa inaan ciidan fiican oo ka hortagi kara cadowga inaan leenahay oo aan haysano ay shaqada ku jiraan marka inaad shaqadii laba laabtaan oo aad maaragtay dhiig cusub aad kula biirtaan maaragtay ciidanka shaqada ku jiray oo wax badan aad ka bedeshaan caasimadda haddii aad leedahay ee ka soo qayb gashay xafladda waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa ardaydan dhallinyarada ah ee quruxda badan ee maanta jooga xaflad aan isdhihi karo waa xafladdii aan ka qayb galo tii ugu qaalisnayd xaflad lagu dhammeeyey qur-aanka oo ay xufaadda yaryare intaa laaleega ay ku dhammaysay waxaan umayaa wax loo dhigaa qiimaheeda maanta inaysan jirin ama xaflad ka qiimo badan marka waa u hambalyaynayaa ardayda yaryar marka labaadna waxaan u hambalyaynayaa una ducaynayaa markaska xasan albasri ee soo saaray xufaaddaas oo aan ahayn kuwii ugu horreeyey noqon la doonin insha allah kuwii ugu dambeeyey waxay muujinaysaa qaybta uu kaga jiro koruqaadista waxbarashada tayada iyo sidoo kale barbaarinta ilmaha oo ah meesha ugu muhiimsan ee bulshadu ay ka soo dhisanto in ay la soo saaro dhallinyaro yaryar oo waxa weeye qur-aanka iyo diinta markaas ku hawaysan marka xigta waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo waalidiintii dabcan dhallinyaradaa yaryar qur-aanka halkaana kamay gaadheen mana dhammayn kareen dadaal kasta oo ay bixiyaan maamulka iyo iskuulkuna ma midho dhaleen haddii aysan jirin waalidiin arrintaa ka dambaysa oo daba taagan oo waxa weeye markaasi qayb weyn ka ahayd soo saaristaas marka waalidiintana aada iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan leenahay waa dadaalkiinni idinkana maanta uu muuqday iyo midhihiinnii waxaan rajaynayaa inaad halkaa ka sii wadi doontaan haddii ilaaha idmo intaa kadib magacii jaamacadda alfa waxaa ku hadlay dhiinka shareecada oo halkan ka hadlay marka anigu in yar un oo xagga waxbarashada ah un baan rabaa insha allah inaan laba kii saddex kelmadood aan ka idhaahdo marka koowaad muhiimadda ugu weyn waxa weeye in la helo waxbarasho tayo leh dhallinyarada yaryar markaa waxaan u sheegayaa qofku wuxuu qiimo ku yeeshaa ama qof ku noqdaa waxa weeye waa waxbarashada oo ama diiniga ha noqoto oo aas-aasu ah ama maadiga ha noqotee weliba qofka marka hore diiniga barta oo qur-aanka xifdiya waxa weeye waa uu ka fiican yahay mar kasta qofka aan isagu markii hore kusoo barbaarin diinta kusoo barbaarin ama aan qur-aanka soo xifdiyin haddii ay noqoto xagga maskax furaanta iyo haddii ay noqoto xagga fahamka iyo xifdiga intaba marka waxaa laydinka doonayaa meel fiican baad maanta maraysaane in aydan qur-aankii haddii aad dhammayseen macnaheedu ma aha inaad qur-aankii halkaa lagaga tago laakiin wax walba idiin sii fuudayn doona